نقاب كيم كشركة دو هذا استرادو سيدن كحلي داد كده ما يمدانا تحسون بدي باتس داد باتل ليجون بوجي سنة داد كسي بدن با بيو هنا يكون سمين حاجة سير كلين مركي بيه وريجين وحي كجورين وحي عيدا إلى هاي اليوم قدام فورس بنا يكون قبتين سو كلا رامون كان عن مشكو أرجني نوح بيما وهي ما يلحي انتو احنا لنا انا ديبات وكم وقته وحقا اسفل كيبا كم وقته اسفل كاسو هرريسي عم بدامركي والله كم كاسي سوق ايبا سوق كلو قولي هاي وحوين و 5% كان نهدن ونسناها قياسنا 5% يو وح كبادن ويان الا 80% 75% ويان تاسنا وحين تاقن هاي وحوين و اسلا ابدالون واه لا ميدي كورنوركا حقا انا نتاقن هاي وحوين و امباكمنت كي وضضا aan baheen waa xaqiiqda aratoolkii wadada ee runtii waxaan aragnaa in ay dhibaato ka muuqato oo xagga asfalkiiba ka muuqda asfalkaas oo hareeriisi ama daamurkii oo lakabkaasi soo go'ayba hadii biyo ku socdaana wax weeyaan intaas way soo dhacaysa khasaarana way imanayaa wadaasi waxay mustaqbalka ku noqonaysa inay go'do marka ee kulli dhibaatooyinka aan ka sheekeyno maanta oo dhan wax weeyaan inaan wadankeenu lahayn ba wax national building code ama standard code inaan lahayn taasoo maanta xadidle even xitaa kana inaan arkina adduunka meel laga isticmaalo xitaa ma jiro swabkan steepka sound dheer xataa wadankeena ma aha america ma aha hindiya ma aha meelba ma ahaba maadaama swabka la ogol yahay wax weeyaan waa 5% kana hadan isla qiyaasana 5% iyo wax ka badan weeyaan ilaa 80% 75% weeyaan taasina waxa ujeedada san loo sameyn karaan waxa noqon kartaa oo hadaan yara fasiro cilmi laan kulay ma noqonayso laakiin wax noqon sameyn sidii cost minimization in kharashaad badan la dhimo oo kharashaad kala yareeyo hadii kharash kala yareeyna waxyaabo badan oo quality ah lama helayo oo quality ga iyo kharashku waa isku direct proportional oo marka kharash fiican meesha la galiyo quality ga noo fiicnaanaya laakiin hadii aan cid laga jeegreeyo la waayo waxa soo baxaysa in ninka contractor-ka ahi uu isagu qiimeeyo xagga profit-ka oo aanu quality-ga iska si saarin maadaama ay ajaanu ka shaqeynaysay wadankeena uu leeyahay dad high professional engineers la xajacle iyo muwaadinimo gelin lahayd laakiin hadii kulay baa qolada ajaanu noo dhigaysay inay keegana ayaa ahayd laakiin maanta waa anigaan aragno maxsuulkii iyo nasiijooyinkii maanta dhacay roobkii koowaad ee daay season-kan ee in macallimiinno ahayd inay dhibaato weyn u xaqiiqeen inaga wadooyinkeen iyo infrastructure-keen ay ku timaado dhibaatadaas oo ahde masiibada ay har qarna noqonaysa hadii kala go'a ee economic waxa soo dhana ay noqonayso burbur noqonayso marka insha Allah kulay san jecelahay ee gudi dabagalka ee baarlamaanka weyn la joogan iyaguna kulay qaran kun bay shaqeynayaan oo galdogoloonka inay iyaguna buuxiyaan weeyaan aniguna waxaan ku hadlayaa anu behalf of Somali Engineering Association oo wixii ilaahay nagu ogeeyay meesha ka aragno ayuu baa sameynayna wax bambuunina iyo wax propaganda iyo wax kale oo aanu cid ku xibinayna ma jirto waa la jecelo iyo qaranka aan jecelahay wixii aan ku darsan karno aqoona iyo wixii aan ku ifin karno aan arki karno inay noo wanaagsanaato ayuu baa maanta ku darsanayna qarankuna wax weeyaan kulliiba isaga ku dhiiradeen inuu wadooyinka noo dhiso kambaniya qaatay kambaniya simba looga fadhiyaa inay mashruucan sida ay ahayd u dhameystiraan meel bay dhibaato ka timid meesha dhibaato ka timid waxa weeyaan waa embankmentka waa meelaha backfilling lagu sameeyay hareeraha ee wadada levelka lagu soo gaarsiiyay bridge-ka halkaasoo ay dhibaato ka bilaabatay qaabka ramka loo sameeyay ramkaas oo waxa jira general rish ya jirta oo ramka loo sameeyo ramkuna waxa weeyaan waa swabka een project gareya backfilling ciidda lagu sameeyay meesha lagu riday hadaba kaasba maanta collapse sameeyay collapse kaasna wuxuu ku yimid badama markii ay biyihii imaadeen ilaahay keenay ayaaba level kan isoo buulay yahay maanta xagga lagu sameeyay wuxuu ka hooseeyaa wuxuu ka sareeyaa waan jeedaa sida generally amba standard ka national ka adduunka ayaabu aad uga sareeyay aan waxan ku qiyaasnay ilaahay 80% inta allowable ka loo ogol yahay isoobkuna wax weyn waa 5% taasi waxay saamaxday inuu biyihii ay ugu dhaceen si balayna iyadoo ku dhow yahayba xaggan isloobkani inuu noqdoba waa very steep waaba saas u taagan yahay taasi waxay sababtay inay biyihii ka faa'iideystaan ay ku sameeyaan soil erosion biyuhuna ay ku sameeyaan xagga circling markay biyihii wareegeen waxay ka gureen wixii ay ciidda ay lahaayeen iyo maadaama force badan ay ku qabteen taasi waxay keentay inay collapse ku sameeyaan sidoo kale ramonkan aan meesha ku aragnay wax biima oo hayi ma lahayn oo wax structure kor u hayay ma jirin markay ciidda ku saartay way soo dhaceen sidaan aragnay maanta meeshan ku joogno qaabka imka shirkadu haday istiraado sidan ku xali daadka dambe imaadaana taasoo dhibaato leegun buu geysan dadka si badan ba
أو أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك لكن السبونا جود دبقلك بارلمانكا أيها النصاب وقتي كنا عن إني ركض مكان عن قيمة نمشي نقول تيميد ويجونا دوني إيه إن دين يو قيمة نقول سمايان مركا هوشة مشي كده على تاسويان